daalalaydii waa hasraawi lahaa. Duhur laysla wada jira haddaan guusha la ii dayna laylaha docdaydii ha gobolo madalweynuhu. Maxamed Cabdi maanta hadaluma ekayn. Waxaa kuwii ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey. Barnaamijyada goobjoog iyo shabeelle u duuba wuxuu ku sheegay inuu 37-kii argagixiso ka shaqayn jiray. Cumar Salaad buu ismarmariyaay oo is yidhaahdaa ha lagu moodo qof weyn sidaa Cumar oo kale. Halkaasuu shaqada ka bilaabay askari militariga buu ahaa, afna muu lahayn, afna muu aqoon aan af Soomaaliga ahayn. Halkaasuu Salaanka ka soo carabsaday. Bal hadda in yar baa ninkaa idinka sheegaya dhibaatooyinkii ummadda u geystay. 1976-kii waxaa la sameeyey xisbiga anti wadaagga caanka Soomaaliyeed oo iska qalfoof madhan ahaa. Bariisa buu ka ahaa ceer gaabo. Anigii Shariif Saalax ayaa xarunta dhexena laga diro, waxaana lagu yidhi kaadirkii xisbiga soo qora ee gobolka Sanaag. Waxaa la yaalay wixii shaqaale iyo agaasimayaal iyo cid walba joogtay. Wuxuu ka soo wada qaaday kacaan diid aan mudnayn inay xisbiga galaan. Anagu liiskayga waan iska samaysanay, xamar baan ku soo noqonay. Cabdulqaadir Xaaji oo hoggaanka abaabulka haystay buu la soo hadlay, mana waraaqiya wuxuu soo diray dadkii oo dhan kacaan diid buu wada qoray. Liiskii markii aanu keenay gurigii ummadda iyo xaruntii dhexe ayaa waxaa nalooga yeedhay Villa Baydhabo meel la yidhaahdo. Waayo aragnimo hor leh oo aanan weligay ku aqoonin meesha ayaa maalinta igu soo baxday. Villa Baydhabo aanu tagnay, halkii baa aniga Shariif Saalax aanu fadhiisanay. 7 nin baa halkaas soo fadhiistay. Dabeedna waxaa la yidhi liiskaas sidataan yeedhiya. 7 nin baa waxay ka socdaan waaxda abaabulka, waa dadka uu soo taakuleeyey Maxamed Cabdi Yuusuf. Markaan Xasan Cali Cawaalan idhaahno ayaa kaugu horreeya odhanaya kaada waa kacaan diid, ka kuxiga ayaa odhanaya daasa waa dib u socod, ka kuxiga ayaa odhanaya maama waa musuqmaasuq. Wax caynkaas oo dadkii shaabada caynkaasa ayaa lala wada dhahay. Soo ummadda waddanka joogtaaba way calaamadsan tahay. Saasaa golii dhexe laysla tegey. Dadka uu shaabadeynayo waxaa ka mid ah Xasan Cali Cawaale oo inji haystay ceer gaabo, Cumar Xuseen oo baanka dhexe haystay, iyo Raxan aqoonyahanaha warshadda kalluunka Laas Qoray ka shaqaysa oo Raashe loo diro Institute ka soo wada baxay. Cabdulaahi Gamadiid baa ka mid ahaa, Aadan Cabdaa ka mid ahaa, Rashiid baa ka mid ahaa, Faarax baa ka mid ahaa, Cabdi Cabdallah ka mid ahaa, Tuur nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan buu sidaa ku sareeyey. Maanta oo aynu marayno waqtiga aynu joogno ayaa wuxuu leeyahay intuu sidii noobiyadda sidaa ay isu taago gamcaha waa in Soomaaliland la qabtaa. Yaa qabanaya Soomaaliland? Maxamedow yaa qabanaya? Dee ma wixii wax ka weyn baa keenaysaan? Xageed ka imanaysaa? Xageed ka soo duuleysaa? Halkeed soo maraysaa? Barnaamijyo joogta waxyaabaha uu shaqeele maalinta ugu sheekeynaya waxaa ka mid ah 750 qof ayaa boorame lagu dilay. Cabdi Ilaah wuxuu yidhi doonto baan raano, bartiisa baan yeele. 750 qof soo inuu sheega maaha sanadkii la dilay, maalintii la dilay, saacaddii la dilay, halkii lagu dilay. Rag iyo dumar waxay ahaayeen, waxay sabab loo foodsaaray dilkooda. Markuu shabeelle ka hadlay wuxuu yihi 750 qof baa boorame lagu dilay. Inankii markuu yidhi maxaad ku cadaynaysaa goormaa la dilay ayaa yidhi dee maalintii dhaweyd. Maalinta dhaweyd waa maalintii aanu soo galo 88-89 baa ka dambeysay. 1350 qaxooti ayaa la dilay. Waxaa la yaalay wax ka jiraa ma jiraan aqoon darradiisa. Goobjoog barnaamijyada uu siinayo IMF-ta iyo World Bank iyo ka hadlaya wuxuu odhanayaa IMF-ta xunta ah iyo World Bank xunka ah. Mushkiladda ugu weyn ee Maxamed haysatay waxay ahayd Sheekh Cumar Yuusuf iyo Sheekh Taahir oo jifada deganaa ayuu had iyo goor halka sheekeeyay. Odha Sheekh Cumar baa yidhi Bariis cadaadiya raarkiisa saska hayay wuxuu ahaa qodobkii ahaa 3 qof meesha isugu tagaan
ودي لي عسكر دول اللي وريجو أورك يدت كانوا صاروا ليه شيخ عمر هرجيس أيه سومالي لنا تقول هذا سيدا يلي ولا يلي شيخ تايرنا ولا يلي سسك هالكي في قبيلة كاسي هاي